madal bilan oo boqoran isla markaasina lagu caleemay saaray suldaan cusub oo ka mid noqon doona sulaadinta Soomaaliland ayaa waxay ka dhacday tuulada Balleecaban oo ka tirsan gobolka Daadmareer waxaana ka soo qayb galay ergooyin kala duwan kala kala yimi daafaha Soomaaliland kuwaas oo isugu jiray siyaasiin sulaadin cuqaal wax garaad culimaadiin haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan suldaankan cusub oo caleemay saaranayeen mid ka mid ah beelaha dega Soomaaliland gaar ahaan gobolka Daadmareer madashan oo kulmisay wajiyo tiro badan ayaa ahayd mid muddo laga soo shaqeynayay waxaana halkaasi ugu horreyntii hadalka furay mayorka magaalada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse Axmed Muhammad Cawad oo ka dhacaysa deegaan ka mid ah degmada Oodweyne oo ka mid tahay magaalada Maxamuud Cabane anigoo ku hadlaya magacayga magaca golaha deegaanka iyo magaca dowladdaba waxaan ku soo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta ka kala timi gobollada Soomaaliland ku soo dhawaada degmada Oodweyne ee gobolka Daadmareed waxaan suldaanka ugu ducaynayaa waa madal dhaqan inuu Ilaahay ku afsuro xilka ballaaran uu ku soo jiray muddo shan sano la baarayay suldaan waxaad ka mid tahay salaadiinta Soomaaliland sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba maray madax dhaqameed tiro badan oo dhammaantoodba u duceeyay suldaankaasi cusub ee la caleemay saaray in Ilaahay u fududeeyo xilkaasi martiqaadkii annagoo beesha daarooda iyo karamkiina lagu soo karmay dooranay Maxamed Maxamuud Cawad Axmed Maxamuud Cawad adiyatiin beesha reer شيخ إسعاق شعب يدولد با إلهي أبركيو إلهينا حلك وقاضي هاو سألو ننكستو إساقا لم يدا إيساقو با وحي ويهين سلطان أما إيسين dadka Soomaaliga ku hadla ama dadka Islaamka ah aan suldaankeena cusub Axmed Maxamuud Cawad ruuhaanti waa nin u qalma saldanada waa nin aqoon yahana waa nin ay u baahnayd bahda salaadiintu maadaama uu yahay nin aqoon yahana oo siyaasad ku darsaday Axmed marka baashi iska caabintu way naga hadhay hanbaliyo suldaanka waxaan leeyahay hanbaliyo hanbaliyaan leeyahay suldaanka suldaan Axmed hanbaliyaan leeyahay beesha Cabdullaahi Arab oo aan wakiil uga ahay suldaan Maxamed Ismaaciil jaamac suldaan Foolgaawo iyo gudoomiyaha beesha Arab bari Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Arraale in oo lagu soo diray in saldanada halkan lagu caalamay saarayo aan kula wadaagno farxadda salaamay salaanta islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh halkan waxaan doonayaa inaan ka hanbaliyeeyo marka hore suldaanka cusub ee halkan aynu ku caleemay saarayno suldaan Axmed Maxamuud Cawad waxaan leeyahay suldaan hanbaliyo suldaan hanbaliyo hanbaliyo mood suldaan ku soo dhawow madasha dhaqanka adigoo awalba naga mid ahaa oo ka shaqeyn jiray oo nala shaqeyn jiray inta waa goor gaaban waxaynu u kacaynaa salaadii runtii saaxiibkay suldaan Axmed Maxamuud Cawad ayaad baan salaamaya waxaan leeyahay waxaan kugu soo dhaweynayaa golaha dhaqanka jamhuuriyadda Soomaaliland horeba waa nooga mid ahayd runtii anigu waxaanay waxa la jid ma la cuntay jid ma la martay anigu intaba waan la maray aqoon badan baan leeyahay waxaanu ka mid ahaa marka horeba salaanka bacdi suldaanka weynu ducaynaynaa suldaan waxaan kula dardaarmaynaa taqwada Ilaahay inuu haysto oo taqwada Ilaahay aanu sii deyn taasaa ilaalinaysa taasaana xarig u ah dadka oo dhan qofki raacanaanu lumayn gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo ka mid ahaa wufudii ka soo qayb gashay shirkaasi ayaa isaguna halkaasii kala dardaarmay suldaanka cusub hanbaliyeynaya una ducaynaya suldaanka la caleemay saaray suldaan Axmed waxaan Ilaahay uga baryaynaa xilka weyn ee maanta aynu caleemay saarnay in Ilaahay u barakeeyo kuna asturo
marka labaad waxaan hambalyeynayaa dadka deegaanka dhammaantii magaalada iyo beeshaba oo aan uga mahadnaqay marka hore sida milgaha leh ee maamuuska leh ay xafladan u sameeyeen sida intan oo dhan oo dadka isugu yimi dhammaantood soo dhaweeyeen ugu dambeyntiina suldaankii madashani lagu caleemasaarayay oo hadalka soo gabagabeeyey suldaan axmed maxamuud cawad ayaa uga mahad celiyey dadweynihii ka soo qayb galay madasha caleemasaarkiisa waan salaamayaa dhammaan dadka halkan isugu yimi xafladan caleemasaarka waan salaamayaa salaanta islaamkan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan gaar ahaan salaamayaa beeshayda gumbuur ee shanta ardaa ka kooban ee ii garatay ama i saartay inaan noqdo suldaankoodii laga bilaabo maanta inaan suldaankoodii noqdo beesha ii garatay ee shanta ardaaya ee gumbuur ayaan mahadda koowaad iyo ilaahay kasa koobsiinayaa oo u urursanaa oo isku meel buu ahaa gumbuur shantiisa ardaaba gambar bay ku wada fadhiyeen gambarka iyo gogashaa keliya inaan ku wada hayo ay weligood halkaa joogaan oo aan sidaa maaragtay ku wada shaqayno ayaan ilaahay ka rajaynayaa ilaahayna nagu guuleeyo cadaaladdana waan ka shaqaynayaa raadeen reerka dhexdiisa tahay.